macalinka oo dhiga farta ardada bara waxa uu ka rabo ma erayada mase waa far qurxan macalinka tajwiidka dhiga ma wuxuu ka rabaa ardayga inuu baro tajwiidka cadki inuu ku saaro qawaaciddii oo tiraahda xuruuf alqalqalati aad tira xuruuf alqalqala maxaa waa xuruufta maxaa la dhihi jiray ii sheega hal xarafa soo koobi jiray jiddu ma ahayd ubmujadin arday intaasu ku yidhi intaas marka tajwiid ba ayaa akhri suuradana lagu yidhi qalqalo samee ma aada samayn waxba ma aada baran waxaan aada uga naxay markaan arkay arday badan oo jaamacadaheena dhigta ya oo aan aqoon jihooyinka afarta ah jaamacaduha waxaan ka sheekeynayaa arday badan iska daa dugsiye hoose dhexeeye afar arday dhigata an afarta jiha aqoon iskoolka laakiin waa kusoo baraboosen haddaad tiraahdo qor jihooyinka afarta ah waa la qorayay udkur jihaati arbaca laakiin banaanka haddii la geeyo ardayga uusa sheegi karin bari iyo galbeed waqooyi iyo koonfur uusa sheegi karin muxuu bartay horta ma jirtaa mise ma jirto amaan keligii iska hadlayaa gaardi keligii amaan wadaa aan cidna ila wadin ya arda ka dhagayso jihaada afarta jiho waa sameeyey laakiin afarta jiha ma yaqaan jaamacadahaan ku aragay ardada noocaas hadday soo qalinjabiyeen xaggee maxay qabanayaan hadday umadda usoo baxaan maxay qabanayaan haddii aan ugu soo daray dhaqan kalena ka waran waxyaalaha qodobka kale oo muhiimka waxa weeye ardaygan waxaan baraynaa waa dhaqan wanaagsan attitude baan baraynaa attitude suluuk itijaahaad dhaqankan ka barao inaan ka bedelno waddankeena maanta waxa u baahan yahay waa garan karnaa dhaqamada wanaagsan u baahannahay kasoo bilow ardaygaa inuu barto ixtiraam casharkay ku jirtaa ixtiraam wax wadaag in wax la wadaago wax qaybsi xataa inaan wax qaybsano oo kala badnaan karno waxma dhibayso waa qaybsana waa kala badnaan karnaa waxma dhibayso mararka qaar laakiin waxaan baraynaa valuga iyo qiyamkaan baraynaa waxaan baraynaa runta sidqiga runtaan baraynaa ka waran hadduu ku arka adigoo barxadda maraaya bareegii oo lagu soo wacay xaggee joogtaa waxaan soo marayaa isgoys hebel wuu fiiriyey mise isgoys kuma yaalla meeshaan ardaygaas weligaa haddaad u akhriso run baa fiican makaa yeelaya maxaa keena dadkeennu dadka u badanaado qof hadduu hadlaayo inuu dad badan oo annaga naga mida inay been ku sheegaan telefoonka dhaqan u arkay waayo ma qof ma lagu jiraa ka mida oo casharkaa bixiyey telefoonada haddii aad qofka ka cabsanayso ama ka daahsan tahay weli been ha loo sheega wax dhahay ma lagu jiraa ma jiraa laakiin waa waxaan aragnay haddii lagu weydiiyo xaggee soo maraysaa alaabtina alla soo daahday waa soo dhawa isgoys hebel xaggee isgoyskee wey qofkaas inaad qanciso rabta oo runtii meeday haddii ardayga khalad yar uu galo cirka ula boodno ani waxaan ahaa ababiye oo aan noqdo qaali wax yaru qalad galay muxuu kaa qaadanaa marka qalad la galo saan haddaan la isu kululayn waxma socon karaan wuu kaa bartay magaalada uu soo tegay yaa hadle yaa waxaa sameeyey hadal bare amus keligii taslimu kaa bartay hadhow magaalada u tegay kalitalis uu noqday waxaa leedahay wallahi meeshaan muhiim kalitaliyaa ka jira dictator annagaa barayna qiyamka aan barayna soo ma ahayn isku tanaasul fasala anoo ku jira oo waxaa ihi dhulku waa kubad inkaas galaas uu ku jiro fadhiye waay abuukar galaas uu fadhiyey ardayga wuxuu igu yidhi macalino beenta ardada ka daa beenta ardada ka daa waxaa ihi waa ma waxaa u baahan tahay aayad qur-aan iyo daliil ma u baahan tahay ha macalin raalli ahow aayad qur-aan u baahanahay iga raalli ahow haddii aadan marka hore la boodo ani maa ay leedahay anigaa cashar waa laga baxay cashar waa aniga iyo adiga mase ma aha cashar waa laga baxay anigaa arrintu waa hallowday laakiin ardayga haddaa bartay dulqaadkaa bartay isku tanaasulkaa bartay magaalada haddii la tega hadhow qiyamkaas wuu wataa qofku inuusa qof isku dhararin war isku dhararaan mayne ii dhaca ma aan kuu dhaco baranayaa yaana isku dhararaan mayne ii dhaca maan kuu dhaco laakiin maya rag waa iska riixid ya waa raasomaal maxaa dhihi jirteen inaba adoo waa raasomaal miya meel markuu meeshu ku fiican yahay waa meeshiis lakin meel kasta maa
ardaygaas qiyamka wax aan baranayo iyo valuga aan baranayo runtii annaga la raabanno beenta inuu ka cararo arday kasta oo soo daaha oo galaas iskool kasoo daaha haddii la weydiiyo maxaa kusoo daahday inta badan maxay dhahaan baabuura hallaabi soomahay baabuurka isoo daahiyey qof dhahaya wadadaa xiray anaa soo daaha khaladkaas lahaa ma jiraa allow yaa weydiiyo macalimiinta oo yidhaahda macalin soo daahay haddii la weydiiyey inteena badan maxaa odhanaynaa jidka tahayd kan waxaa dhan laga baranaya kaas waa attitude laga baranaya kaas waa ardadeena arday maalin inta markaa soo gasho adoo soo daahay ardada mawcud daaratay maanta waan soo daahay raalli ahaado shalay kii soo daaha waa celin jirtee kii soo daaha waa calaanan jirtee adaha soo daahay baro maxaad bartay ictiraaf bilkhatai fadiila in aad ictiraafto khaladka fadli weeye wax fiican waay khaladkaaga ictiraafto maho in markuu yidhaha shay hebel waa kaa qalda yihiin walla arda waa iga saxanta adaa iga saxan meeshan waa qalda adaa iga saxan xataa haddii ay berri kugu soo dhacdo ku bilow berri xisada waxaad tidhahdaa meel heblo oo shalay aan dhignay ardaygaas ayaa iga saxsanaa waxaa bartay in la qaldami karo khaladkana la qiran karo soo ma aanan baray ardadeeni waxaan baranay qiyam fiican wanaagsan xataa maadooyinka maadooyinka kemistriga physicska kulli waxay leeyihiin ay xisaabta iyo waxay leeyihiin qiimo laga barto value laga bartay maadooyinka dhan baa leh macalin kemistri dhigaya kemistri dhigaya wuxuu dhigayaa macalin kemistriga sodium chloride u dhigaya macalin kemistri waxaa laga rabaa sodium chloride macalinka dhigay inuu kasoo bixiyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan se laga soo bixinaa sodium biru weeye marka biyaha lagu rido bul sodium hydroxide samays maayo chlorine waa sun labadoo la isku dara maxaa waa cusbo ma tahay cusbo waxtar leh waa annaga intaa maan ka daranahay int wax sun ah iyo wax dad guba maa nagu jira adigana wax ay gubin anna ku sumayn maayo maalinaa waxaan saarna gaari oo baabuura nin iga soo horjeeday kuul iga soo horjeesto sigaar lasoo baxa buuf waa buufi iyo baa naga deesa yidhi xora ah kulaa waxaan ihi biifah ma lasoo bax waa wataaye tii sunti waxaan wataaye sunti waxaan wataa cayaanka ma lasoo baxa ana aan buufiye may bas qiyamka maarta hadda ma jiraan umeena badana annaga ma aragno waagii hore waa arki jirnaan umeena waa annaga ardada ahayn macalin galaaska jooga sigaar ku cabaaya ama ardayga dhaha iisoo shid hadda ma jira laakiin wax xilka weynaa baa nasii saaranbe oo ardayga inay nabad ku wada noolaadaan inay wax wadaagaan inay muhiima biyaha fiiriya biyo hydrogen hydrogen h o two soo maaha h two o h two hydrogentin goormaan biyo helnaa oxygen yaa iskale labada labadii oxygen hydrogena qaadatay hydrogenna maxay leedahay ma ogoshihiin laba hoo hal si mamay looma dhamo may waa la kala badan yahay biyo ma la helay se lama helin biyaa la helay ah laakiin markii ay qolo ogolaatay in laga bato waa ilaahay subxana taala ka dhigay saan ka dhigay qiyamaan ka baran qabnaa value waxaan dhahay fal walba xeerka saddexaad ee newton wuxuu odhanayaa fal walba wuxuu leeyahay fal lid ku ah every action has reaction dhano likulli ficlin lahu raddu ficl ilmaheeni intaasaa barnay shibaan ka dhihi mana hadhow labaad dirirtay maxaa dhacay jugu isiya ana jugaa siiya xeerka newton saddexaadaa isticmaala ka war xeerka saddexaadaa isticmaalaani maalinta xeerka saddexaadaa dhigeen waa ina akhlaaqda saxnaa soo maha war xeerka saddexaad ha u isticmaalina xeerka saddexaad ee newton wuxuu odhanayaa qaniya qaniya kaa fujiso saxan saxan ku gud saxan saxan ku gud oo nolo saas kuma socoto xeerka haddaa iska macalinka physics dhiga xeerkii bas uu dhigay waa la iska daayay ilmihii waa la isgaracay waa inaan barnaa xeerka ka saxnaa markii akhlaaqda iyo dhaqanka noqdo war saas maaha xeerku saas xeerku maaha jugjug maaha maado kasta keena oo maadooyin ka mida ama
waxaan u baahannahay maadooyinka dhexdooda inaan ka bixino qiima. Maxaa u maynaysaa midii akhlaaq iyo qiyam iyada dhanba ahba, iyada dhanba ahba maadadaas. Maadooyinka maado aan laga helin ma jiro. Maalinta aad dhigeyno runta, beenta, ixtiraamka, waalid la ixtiraamo, macalin la ixtiraamo, isu tulqaato, labada arday haddii wax dhex maraan is ixtiraamaan, in la isdhegaysto, dadku isdhegaystaan, casharadii ku wada jirtaa in la isdhegaysto, qofka in waqti la siiyo, in qaladkiisa la qaato. Macalinka waxa waa haddaad wataan dhihini ardayga hadduu qalad sameeyo oo aad tidhaahdo maamule qaladka anaa ku haya, asoo samaynaya arkay, hadi murabbiyaa tahay intaa waa xallin karta xalli. Macalinka murabbiyaa tahay, abaabiyaa tahay adig soomaa saas. Haddaan galaaska la iga bixin ardaygan xiso socon mayso, banaanka la iga bixiyo, banaanka banaanka iigee aniga saan kuma jaqayn karo. Adaaba siyaxa naqo xafiiskaaba tagtaba, xafiiskaa tagtaba oo siyaxa naqdo. Ardaygaasaa galaad ku jira oo ma xallisatay mushkilada. Arday marka wuxuu baranaa haddii wax la xallinayo in saa la sameeyo, cunug yara hooyis la socota meel wuxuu ku arkay naac lagu gadaayo, hooyo ii gad, makuuma gadaayo, dhulka isku garaacay, waa is ohiyey, waa loo gaday. Wuxuu bartay waxaa laysu gadaa marka dhulka laysu garaaca la waxaa laysu gadaa. Haddaan hooyo saa la yeelinna wax kuu gadi mayso. Iyadana waxay maaratay casharkaasi siisa cunugeeda. Marka qiyamka iyo valuga la rabo in la maaratay la isticmaalo waa inay maadada kasoo dhex baxdaa. Waxaan soo dhignay facts, xaqiiqooyin, concepts, mafhuumka ardayga waxaa ku dhisan applicationka ama skill, xirfad inuu qofku leeyahay maada kasta xirfadeeda, akhlaaq iyo dhaqan inuu leeyahay. Problem solving, mushkilad xallin. War mushkiladaad xalliso waa inaa mushkilada baraa sida loo xalliyo. Mithaalka hadda aan sheegaynay, halka shay aad taqaano wax badan ku xalliso, shayga aad taqaano wax badan ku xalliso. Maado kasta waxay leedahay waxbay xallisaa, maado kasta waxbay xallisaa. Haddii baabuurku kaa banjaro, gaarigaa banjaray, boolashii aad ka bixisay, saddex boola boolasha afarta waa dhumeen, ciidday ku dhumeen, ka faker ardayga adna aad faker sidee loo xallisan karaa. Lugtaan wixeedii waa la waayay, ma magaaladaad wacaysaa oo la hadlaysaa leedahay, ha la ii soo dhi oo ma lugaha kale min halka furatid oo ku xirtid, lugaha kale min halka fur, problemkaadan xalliso. Soo ma xallisan karno problemkeena xallisan. Haddii shay ka mida la waayo waxa aan rabnay inaan annaga xallinaa la rabaa. Waxyaalaha ardadeenna ka maqan waxaa ka mid a mushkiladda inay xallistaan. Xisaabta maxaa adkeeyey sababtoo ah suuqa markay taallo waxay u taagan tahay mushkilad xallin. Dadka dhamaan ba suuqa jooga mushkiladay xallinayaan, waxaasaan gatay waxaasaan gatay mas'alad waa. Ardaygu wuxuu bartay keliya qaabka oo wuxuu bartay qalin ahaan looga shaqeeyo, laakiin suuqa marka la geeyo waxaa isku da wuxuu leeyay mas'ale waa adag tahay macalin. Mas'aladu mas'alada asalka shayga waa mas'ale soomaasaas, asalka shayga waa mas'alada. Yo inuu mas'alada fahamsay waa inuu problemkiisa xallisan karaa.